allahayow ninkii guursadow aadan ku guulaysan guryo ba'ay cayn iyo ka qaad goobataal maran gablan wiila'aaneed ilaah gorodda kuu saadhiye waa meel inkaar lagu gubaya dhaxal lagugu gooye gurbood iyo caruur ay dhashaa kuma gargaaraane garka kuma qabtaan oo wiilasheed gogolha qooqsiinne gaafaha raggaad qaybsataan geedka kugu ciili gaani iyo irmaan guuna iyo goodan iyo qaalmagu dhalka iyo gaadiid la raro gooniha u foofsan ganuun xoor lahood soo shubtana eebba kugu gaabi rag ninkii hungurigeed galow minadu kaa guurtay gaaniga la taageero iyo gabasku kaa leexay geedka iyo xiniyaha jirka oo guranna laalaadi dadkii ay soomaalidii hore habaarkooda iska ilaalin jirtay kuwii ugu darraa waxaa ka mid ahaa wadaadkii kitaabka eebbe garabka ku sidan jiray iyo sidoo kale gabyaagii caanka ahaa ee ay bulshadiisu dhab u aqoonsanayd si ishooda iyo ilaacadooda looga badbaado labada mid walba sidiisa ayaa loo dhowri jiray loo darajayn jiray loogu hagarbixi jiray hadduu waxtar u baahdo waxyeelayntiisana la isaga digi jiray haddii kolka ay arrintu sidaa tahay bal waxaad malaysaa habaarka laga filan karo ruuxa labadaa tilmaamoodba isku darsaday waxaan u jeedaa ruuxa wadaadka ah isla markaana gabyaaga ah waa arrinta sheekada aan maanta idiin hayaa ay ku saabsan tahaye bal dhegta u dhig waxaa la yidhi galbeedka dhulka soomaalida ayaa bartamihii qarnigii 19aad waxaa ka soo baxay wadaad quraan ruug ah oo aad looga aflaxay wuxuu ahaa degaankii uu joogi jiray oo idil macalin la isaga sheegay macalin ardadiisa dhab ugu hagarbaxa sidaa darteedna dadku si fudud ayay u kala garan jireen iyaga iyo dugsiyada wadaadadii kale kuwii wax ka baran jiray col iyo abaari haddii aanay u diidinna aabbo waliba wuxuu ku taami jiray wadaadka inuu la darso si inamadiisa midkood uu dugsigiisa u geysto dhaqanka waxbarashada ee soomaalidu siduu ahaan jirayna waxaa la bixin jiray xoolo aan badnayno ijaar ah macallinkaas oo kalena uu ka qaadan jiray waalidka dhalay kolba ardayga uu waxbaraayo xoolahaas oo ay ugu qiimo roonayd qaalin geela oo wadaadka la guddoonsiin jiray kolka wiilasha midkood uu qur-aanka u dhammeeyo inkastoo uu sano 10aad madaxa la galay haddana macallinku weli reer ma uu yeelan weli ma uu guursan maxaa yeelay xoolo uu yarad isaga bixiyaa xeradiisa kuma jirin guurkuna sida la og yahay waayadaas ma fududayn oo nin waliba gabadha uu dhalay ee u korta wuxuu ka filan jiray in laga siin doono geel fara badanoo kolkolka qaarkood 6 halaad ay tiradiisu kor u dhaafi jirtay sidaas awgeed gabdhaha way ku xisaabtami jireen oo inta badan ninkii laba laga guursadaa wuu ka hodmi jiray inkastoo dhaqan ahaan ay wiilasha ka jeclaayeen dadkaas oo la odhan jiray macalin axmed maxamed aw ibraahim aw sidiiq ayaa maalintii dambe waxaa dugsigii ugu yimid nin uu garanayay dadkii degaankaana ka tirsanaa waxaa ninka la socday wiil markaa 10 jirsaday oo uu keligii wiilal ka lahaa kaasoo uu dugsiga u keenay in qur-aanka lagu baro madigaa ka sokow wuxuu ninku lahaa 2 gashaantimoodo ciddii aragtaaba ay quruxdooda la ashqaraartay labada midda weyne way doonanay oo yaradkeedii odaygu waxna waaba qaatay waxna wuu sugaayey tan yarise maalmahaas ayayba timaha tidcatay wadahadal aan sidaa u dheerayn kadib odaygii wiilka dhalay iyo macalin axmed way heshiiyeen waxay isku afgarteen macalinku inuu wiilka qur-aanka u bilaabo iyo markuu u dhammeeyo in odaygu abaal guud ahaan u siin doono labadiisa gabdhood midda yar ee dhowaanta guudka loo dabay xelala'aan ku raagay buu ahaaye aad buu macalinkiina heshiiska ugu farxay kolkaas buu isla markiiba intuu wiilkii guddoomay alif waxmara looxii ugu xariiqay maalmihii xigayna isagaa ma ahee ardadii kale inuu iloobo ayuuba ku sigtay goor noolba isaga ayuu gacanta haystaaye haddiiba masaadigii rumaad buu u aqoonsaday u maleh jimco iyo fasax kale toona uma ogolaado halka wiilasha kale ay maalintii 1 cashar ka qaataan isaga labuu siin jiray sida muuqatana wiilku fahma miiran buu ahaaye casharkii la siiyaba intaan 2 tukays daawan ayuu kor ka qaybaa macallinow ii dhegaysadiisa ayay ardada kale la wada yaabi jirtay wax la isla soo maraba dhalartii qur-aanka loo bilaabay kolkii 2 sano ka soo wareegtay ayuu wiilkii casharkii ugu dambeeyey ka soo baxay halkaas buu qalinkii ku jebiyey isaga oo 12kii gu'ay markaa u dhammaadeen dabadeedna ballanta ahayde goor subaxa ayuu macalin axmed kabihiisii iladay wuxuu u dhaqaaqay xagga reerkii wiilka dhalay iyadoo markaa ay xoolihii dareereen ayuu u tegay odagii oo golihii geelaysa weli hor fadhiya isnabdaadin kadibna wuxuu weydiistay ballantii ay lahaayeen inuu fuliyo gabadhiina uu u dhiso kolkaasba odagii cabaar hadalkii ku xirmay marba dhinac ayuu u jeestay dabuubta wadaadka wax uu kaga jawaabo ayuu doondoonay ugu dambaystii ayaa waxa alla ka keenay wadaadow runi ha kama naxiso waa tii lagu maamaahay
tukarana waa tay ahayd geelna waa galgashaa ragna way isgadiyay ballanteen sideedii ahaan mayso waxaad ugu leedahay qaalintii geel ahayd ee aad ka qaadan jirtay kolba wiilka aad quraanka u dhameeyso sidaas awgeedna arintii gabadha iska ilow oo isaga samir awal baan aad ugu fududaaday oo ku degdegay linkii dhagihiisii ayuu rumaysan waayey allow riga iga dhig ayuu hoos ugu ducaystay warkaa tiri iigu soo celi ayuu odagii dhow jeer ku yidhi ha yeeshee wixii hore wax ka duwan ka maqli waah show isagu ma ogee gabadha rag guurdoona ayaaba soo doonay show geel fara badan bay odaga u ballan qaadeen oo sidaas ayuu ballantii kaga baxay wadaadkii bay kolkaa indhihii madoobaadeen barqay ahayde waraxdiiba u muuqan weyday isaga oo aad u gidaadsan luguhuna ay xajin la'yihiin ayuu ka kacay isagana tegay golihii uu odayga la fadhiyey dabadeedna inuu dagaalamo ayaa ka go'day hubkuse waa karakaane isaga kiisu warmo iyo fardamo ahayn kiisu wuxuu ahaa qur-aan asma iyo asraare allaydeh iyaga ha ku aarsow oo suuraduhu kale astaan leh reerkii ku ballan furay ancaam ha ku gano markaana ha warjeefto odayga ha wareento wiilka ha curdan dhaliso hooyadiina intay ku durduriso dhasha ha ka qabsato siduu filaayeyna taasi markay dhacdo waxaa xigi doonta inay u yeedhaan tuftiisa iyo tahliishiisa inay ka baryaan intay xaal mariyaanna ay u dhisaan gabadhii ay u diidi jireen 411 jeer hadduu akhriska suuraddaas toddobaad idin u soo jeeday ayuu hameenkii dambe reerkii ku halgaaday tix gabay ahna kula ballamay wuxuu yidhi rag hadduu dhoobo qalbigu aamin kale waayo ninba awle xiisuu dagaal kula ordayaaye ancaamey maxaad fali adaan ku arsilayaaye sow eebadaydoo aan ritiyo aaha noqon maysid sow inanka keliyuu dhalay iyo ubadka layn maysid sow ooridiisuna dhalmada ka afurdayn mayso sow aramiduu qabi jiriyo eel ku kicin maysid sow awgii doonaay markaa layma odhan doono kii kaa xigay goor duhurkii ah ayaa macalinkii nin soconayaa dugsigii ugu yimidoo war uu ka naxay uga tabixsiiyey wuxuu ku leeyahay macalin axmedow gabadhii laguu diidi jiray niman ardaagal u ah ayaa dhowr cisho aabbaheed marti u ahaa wixii kale oo dhanna waa laga heshiiyey tirada geela yaradka ah ayaa intaa lagu gorgortamayay saaka ayaa arrintaana la isku afgartay taladuna waxay tahay geed hebel in galabta lagu meheriyo wadaadkiibaa markaa haddiiba go-aan gaaray wuxuu goostay gabadhaas iyo ninka soo doonay inuu isgafsiiyo inuu goobtaa tago kana tiriyo gabay habaara oo kaa soo doonay iyo ninkii kale oo maqlaaba ay kaga cararaan wax yar kadibna geedkii gabadha lagu mahadin lahaa oo aad loo soo buuxiyey ayuu isa sii taag nin garanayay iyo nimaan garanaynba mar qura ayaa la wada aamusay isna meel laga wada maqli kara intuu joogsaday gabadhii oo gabdho kale kob gees ah la fadhidana murugsitada ku fiiqay ayuu yidhi naagtaa gadaafaha qabtiyo culimo gaadeeda naagtan gugeedii maraha tiro ku gowsiiyey guduudkeeda unbay arkiye kuma gudaayaane allahayow ninkii guursadow adan ku guulaysan guryo ba'ay cayr iyo ka qaad goobataal maran gablan wiil la'aaneed ilaah gorodda kuu saariye waa meel inkaar lagu gubaya dhaxal laguu gooye gurbood iyo caruur ay dhashaa kuma gargaaraane garka kuma qabtaan oo wiilasheed gogol ha qooqsiine gaafaha raggaad qaybsataan geedka kugu ciili gaani iyo irmaan guuna iyo goodan iyo qaalmugu dhalka iyo gaadiid la raro gooni ha u foofsan ganuun xoor lahood soo shubtana eebba kugu gaabi rag ninkii hungurigeed galow minadu kaa guurtay gaaniga la taageero iyo gabasku kaa leexay geedkii iyo xiniyaha jirka oo guranna laalaadi qura ayaa geedkii lagu kala cararay ninkii guurdoonka ahaa iyo raggii la socdayna geel wixii ay hormariyeen ayay odagii ka ceshadeen wadeeco allah iyaga oo ku haya ayay reerahoodii u jaxirteen gabadhiina laba dambe isuguma imaan gabaygaas ninkii maqlay iyo kii loo sheegayba afar geedi buu ka fogaaday sida la sheegay iyada oo weli gabar ah ayay gabowday waayadii dambana waxay ku sheekayn jireen macalin axmed baa laga gaaray dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa haynoo